maayar u dhashay dalka Romania oo 7 ka hor u geeriyooday fayraska corona ayaa guul weyn ka soo hoyay doorashada deegaanka ee magaalada Dufeselu ka dhacday. Ayon ayaa markii 3-aad loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada Dufeselu oo ku taala koonfurta Romania, isaga oo helay cod dhan 64%. Mas-uuliyiinta doorashada dalkaasi waxay sheegeen maayarka oo aan nooleyn in mar kale loo doorto inay keentay sawiradii ololaha doorashada uu ku galay oo magaalada sidooda ugu dhigisan oo aan la qaadin geeridiisa kadib. Ayon Aliman ayaa ku geeriyooday caasimada dalka Romania 15-kii bishan Sebtembar. Mas-uuliyiinta doorashada ugu sareysa oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegeen markii la ogaaday guusha inay raacday maayarka aan nooleyn in la qabtay doorasho labaad, balse dadka deegaanka waxay booqdeen qabriga maayarka geeriyooday si ay u ixtiraamaan amaba ixtiraam ugu muujiyaan. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dad aad u tiro badan oo booqasho ku tagay halka lagu aasay Mr. Aliman. Muuqaal laga soo duubay shacabka booqashada ku tagay qabriga maayarka geeriyooday waxaa lagu arkayay mid ka mid ah shacabka oo leh Mr. Aliman waa guushaadii. Waxa uu inoo ahaa maayar aad u wanaagsan, ayay tiri haweeney u warantay telefishinka maxalliga ah ee Pro TV oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Wuxuu garab u ahaa magaalada oo dhan, waxa uuna ixtiraami jiray sharciga. Uma malaynayo inaan heli doono maayar isaga la mid ah. Mr. Aliman, oo horey uga tirsanaa ciidamada badda Romania, waxa uu ka tirsanaa xisbiga PSD. Ay siyaasadiisu bidixda u janjeerto iyada oo ay da'diisu ahayd 57 jir. Guusha u soo hoyatay maayarka ayaa noqotay mid farxad gelisay xisbiga PSD uu ka tirsanaa. Xisbiga ayaa guuldarro aad u weyn kala kulmay magaalooyin badan iyo kuraas heer deegaana, isaga oo la tartamayay xisbiyada kale ah USR Plus iyo PNL. Xisbiga PSD ayaa xilka ka degay sanadkii hore kadib markii ay dowladda Romania baarlamaanka dalkaasi uu codka kalsoonida kala noqday, dalkiisana ka dhaceen mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo dib u habeynta garsoorka midowga Yurub iyo musuqmaasuq. Guushan uu gaaray Mr. Aliman ma aha guushii ugu horreysay oo uu gaaro musharax la doorto isagoo aan nooleyn. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa markii dambe ku dhawaaqay xubinkii kaalinta labaad galay ee ifaasku la tartamayay oo lagu magacaabo George Dobrescu inuu guuleystay. Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Charms Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.